magaalada garoow ee ku jirta qabanqaabadii ugu dambeysay ee ugu diyaar garoobaysa sanad guurada 1 August oo si weyn looga xuso Puntland oo inagu soo aadan maalmaha soo socda ayaa waxa soo gaaraya fanaaniin kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan waxa kamid ah fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Nastaha Indho oo halkan si weyn loogu soo dhaweeyay iyo fanaaniinta Maxamuud Amore iyo waliba DJ Subeer iyo fanaaniin kale oo iyaguna meelo kale ka yimid fanaaniinta reer Puntland qaybtood ayaa garoonka diyaaradaha kaga hortagay oo ugu dambeyntii halkan ku soo dhaweeyay hotelka Juba oo dhawaan laga hirgeliyay garoowe soo dhaweyntu waxay u dhacday sida tan Soomaaliyeed maanta garoowe bal maxaad soo koobay saxda bismillaahi raxmaani raxiim waxaan salaamayaa fanaaniinta dhinacayga taagan oo magac iyo maamuus kale oo wadaniinta Soomaaliyeed ah waxaan nasiib u yeelanay reer Puntland magaci Puntland iyo dawladda Puntland ba magaceeda aanu ku hadlayo waxaan nasiib u yeelanay wadaniinta ee dhulka jecel oo walaalahood jecel oo wadankooda jecel oo maanta marti noo ah ayaan aad ugu faraxsanahay halkan waxaan dhinacayga fadhida qoftalayda fanaanada caanka ah oo wadaniyada oo Soomaalina ee u heesta Puntland gaar ahaan iyadoo ku dhalateen u heesta oo la yidhaahdo Nastaha Indho halkan waxaa iga fadhiya macalinkii weynaa oo DJ Subeer baa iga taagan halkan waxaa iga fadhiya fanaankii caanka ahaa Maxamed Amore dadkaas waxaan leenahay ku soo dhawaada qalbi furan gacmo furan wadna furan runtii dareenkayga hadda idin sheego maanta waan faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay na waxa weeyaan markii laga kaalay fanka iyo maxaa la yiraahdaa siyaabaha kale waxaan joogaa intaasoo sano kadib anigoo aad u yar oo 10 sano ka yar ayaa laga kaxeeyay magaaladan Garoowe anoo ku dhashay hooyaday ku duugantay faamilkayga degan yahay after so many years na maanta ku soo laabtay taasaa dareen weyn ii ah waan ku faraxsanahay talabaad aan ku faraxsanahay bulshadeeda iyo shicibkayga arko dhammaan heer Puntland waxaan leeyahay hambalyo sanad guuro wacan insha allah waan is arki doonaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta jooga adduunka daafadeedna waan salaamayaa weligii garow waan maqli jiray suuradaha waan ka daawaday laakiin alxamdulillah maanta dhulkayga hooyaan joogaa hambalyana de sanad guuro wacan 1 August waxaana saxnaa sheegtay iyo mama iyo amoraba deewinta baldegan hadii lahayn naftina daye amore maxamed amore adigu dareenka ka waran wallahi aad baan u faraxsanahay lama soo koobi karo walaw aan ka soo horeeyay laba maalmood oo maanta soo dhaweynta ay leeyihiin si khaas ah walaashay nastay wax ugu qaaliya iyo DJ Subeer ana aad baan maanta u faraxsanahay waxaan la koobi karin waxaan leeyahay sanad guuradan teeda kareeta ilaahay inuu gaarsiin nabad bashbash iyo barwaaqo aamiin aamiin barakaato aan aad baan idin salaamayaa magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Maxamed Haybro waxaan ka yimid magaalada Hargeysa aad baan runtii soo dhaweynayaa walaashay Nastaha Indho fanaanadiga weyn qaaliya walaalkay Maxamuud Amore Super DJ Subeer oo runtii aan la saaxiibnaa aan u jecelahay oo maanta garowada joogno waxaan halka u joogaa inaan shacabka reer Puntland kala qayb galo munaasabada 1 August welcome to Garoowe ayaan ku leenahay DJ Subeer Amore iyo Rashid Nastaha Indho lucky waxa kamid tahay fanaaniinta reer Puntland dareenka ka waran maanta soo dhaweeyay aad iyo aad ayaan faraxsanahay maadaama aan dhinac taaganahay Nastaha Indho waa fanaanad qaaliya Amore sidoo kale to DJ Subeer iyo fanaaniin kale to badato Royal Hybro aad iyo aad waxaan leenahay welcome to Garoowe aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa hadaan nahay fanaaniinta ku nool ama umada Soomaaliyeed oo dhan aad baan astay royal haye dareenka kusay maanta waan ku faraxsanahay maanta inaan Garoowe joogo sidoo kale waxaan soo dhaweynaa walaashay Nastaha oo laba casho uga soo horeeyay Garoowe waan ku faraxsanahay inaan ka wada qayb qaadano xafladda 1 August insha Allah hadii la helaado sahar aad ku dareenka kusay ma sha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim aan waxaan soo dhaweeyay walaashay Nastaha Indho walaalkay Maxamed Amore nin kaliya DJ Subeer annagoo ah fanaaniinta dhammayd ee Puntland shacabkii dhammaan gidiwan soo dhaweynay aad baan ugu faraxsanahay fanaaniin igu horeysay oo igu waaweyn oo aad u soo heesi jiray maanta anigii oo jooga inaan iskugu nimaano Garoowe oo iswada dhinac istaagno alxamdulillaah rabbil caalamiin de guushaas alxamdulillaah rabbil caalamiin marka 1 August bay noo wada tahay shacabka Puntland annaga waxa dhan 1 August baan ka tumeynaa maanta Garoowe ka shidan tahay Garoowe ka shidan tahay maalinba maalinta ka dambeysa oo mar walba lagu sii dhawaanayo 1 August oo si weyn ugu weyn dadka Puntland ayaa waxa Garoowe ku soo qulqulaya dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira fanaaniin, siyaasiyiin iyo dad magac ku leh guud ahaan gobolka dhammaantood ba ujeedkoodu waa ka qaybgalka 1 August Jaamac Deberani Somali Channel Garoowe